kulan ay maanta ku yeesheen hay'adaha amniga qaranka ayaa looga hadlay weerarkii xalay lagu qaaday sigaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cabdicaziz Ibraahim Xilibaan oo ah afayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay wadeen baaritaano, isla markaana ciidamada ilaalada u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka hor yimaadeen amarka ay bixiyeen ciidamada sidaana uu ku dhacay shilka. Dadaha amniga ay ka soo saareen dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Sida aad la socotaan, hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta waxay maalmahan wadeen baaris dembiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay in ay maleegayeen falal dembiyeedyo ama khiyaano qaran, taasoo qalqal lagu gelinayo laguna burburinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa reeban in muwaadin uu adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abaarihii 12-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyo da kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bacdama uu muwaadinkan diiday inuu hoggaansamo awaamiirtii hay-adaha sharciga, kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo badqaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qayb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayo awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu baaritaanka socday isla markaana uu quseeyo siyaasiyiin wada burburin qaran, sida uu sheegay isla markaana sharciga la horgeyn doono cid alaale ciddii isku dayday inay dalka khiyaano qaranka samayso. Waxaa socota baaris si sharciga waafaqsan u socota. Sidaan laaminay, baaristaas waxay quseysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor ku soo sheegnay, ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadasa oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran, cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharciga ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci kara. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay shirarka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho loo hoostagi doono wasaaradda amniga gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in halkan ka caddeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagu fasaxaysan aan la sameyn karo hore noo u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato
wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waa ku celinna marar badan waa ku celinay ma la sameyn karo waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan qolana shir kuma qabsan karto iyadoo fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga nabadeynta kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni muwaadin kasta waxa waajib ku ah Mahad Xasan Cabdi Maatoog Star TV magaalada Muqdisho